Wadamada Jabuuti iyo Masar ayaa waxay ka wada hadleen iskaashigooda la xiriira aqoon kala kororsiga shaqaalaha wasaaradaha isgaarsiinta ee labada dal. Sida uu magaalada Jabuuti ee warbixintan inooga soo diray wariyahayaga Jaamac Dabarani. Dalalka Jabuuti iyo Masar ayaa ka wada hadlay iskaashiga wada shaqeyneed ee horumarinta aqoon kala kororsiga shaqaalaha wasaaradaha isgaarsiinta ee labada dal. Kulanka ayaa yimi kadib markii wasiirka warfaafinta ee dalka Jabuuti, Cali Xasan Bahdoon, uu xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha Masar u fadhiya dalka Jabuuti, Axmed Aadil. Wasiirka warfaafinta boostada iyo isgaarsiinta ee Jabuuti, Cali Xasan Bahdoon, ayaa ka gudoomay danjiraha Masar Axmed Aadil dukumeenti ay soo dirtay wasaaradda warfaafinta iyo isgaarsiinta ee dalka Masar, kaasi oo xambaarsan in shaqaale kooban oo isgaarsiineed ay aqoon isweydaarsi u aadi doonaan dalka Masar. Markii uu kulanku soo dhammaaday, ayay labada mas-uul la hadlayeen warbaahinta. Axmed Aadil, safiirka Masar u fadhiya Jabuuti, waxa uu sheegay in kulanku uu qayb ka yahay wax isweydaarsiga, wada shaqaynta iyo kor u qaadidda xiriirka labada dhinac. تأتي في إطار التشاور والتعاون المستمر يعني والاسترشاد بأفكار معالية لكيفية إطلاق ودفع العلاقات بين جيبوتي ومصر في مجال الاتصالات. بنقف نشوف إيه الأوجه التعاون الموجودة، إزاي نقدر نعززها، وثم كيفية فتح مجالات أوسع في هذا المجال اللي يهم البلدين يعني. Cali Xasan Bahdoon, wasiirka warfaafinta boostada iyo isgaarsiinta ee dalka Jabuuti, ayaa isaguna faahfaahin ka bixiyay dhinaciisa wixii ay ka wada hadleen. Waxa uu sheegay in wax kala kororsiga iyo wax isweydaarsiga labada dhinac uu mar walba yahay mid jira, haddana ay shaqaalo kooban oo isgaarsiinta ah ay wax ku soo baran doonaan dalka Masar. Safiirka oo booqashada nagu siday amba wasaaradda u siday in martiqaad kasoo kasid wasaaraddii isgaarsiinta ee Masar. taasoo ku socota amba ku salle e-learning amba tababarka meesha fog laga sameeyey amba fogalada rasmi amba teknolojiyada la isticmaalayo, taasoo xoojinaysa xiriirka ay labada dowladood iyo labada wasaaradood ay leeyihiin. Waxaan xusuus ahaan u sheegi lahaa in aan dirnay amba imika ahaan aan dirayno arday kasoo baran doonta teknolojiyada dalkaas Masar, oo aan xidhiir fiican oo wanaagsan oo wada tilmaan leenahay. Taas maanta inay tusaale tahay dee xidhiirkunu wanaagsan yahay, inaan kalsooni aan isku qabno ayay muujinaysaa. Waxaan markaa abaal u celinaya walaalkay safiirka oo sidana cazmada amba waraaqadan ka sido walaalkeen wasiirka warisgaarsiinta Egypt. Kolley tababar iyo khibrad la isweydaarsado adduunka wax laga maarmi maah. Dal kastiba dalka kale in wax ka barto uu ka faa'iidaysto waa meeshay taalla. Waxaan aaminsanahay kolley haddii ardayda ay ku bartaan iyagoo dalkoodan wax ka barta ku barisaan khibrad kale oo dalka kasoo qaadaan cilmi amba aragti gaara ayaa meesha laga helayaa. Waxaan rajeynaynaa imika ardaydan dirayno waa in yaroo kooban oo tababar gaara soo qaadanaysa. Ujeedadu maaha arday haddii halkan loogu dhigo bahalka lagu waxba u dhexeeya. Ujeedadu waxayaan markay la dhigtaan arday kale nidaamka lagu soo dhigtaan iskoolkan maaha nolosha iyo adaabta iyo nidaamka dad dibi janwarka joogtid waxaad kasoo birsanaysid ayaan doonina kasoo qaataan kow. Ta kale labada wasaaradood ayaa xiriir ka dhexeeyaan asaasiya inay taal laga faa'iidaysto ayaan rabnay. Ta kale waxaan wadaagnaa kebladan sameyn kebelka markaa kulli xidhiidh iyo wada shaqeyn baa meesha taalla in la is ogaado oo la wada shaqeeya meesha taalla. Jabuuti iyo Masar ayaa leh xiriir wanaagsan oo iskaashi oo dhinac walba ah. Jaamac Dabarani, Somali Channel, Jabuuti.